سلطان أبو سفيان أو كميدة مدح نغميت كسومالي لاني كسو جيدا ديغان كدامي هرقيسة أيا قناف كودو فتي هذا لكسو يري أفايين كحسبك معارض كاي وداني برخة جامع باتون سلطان أبو سفيان وارباهين تكولاها اللي مقالة هرقيسة أو كتشوابا أيا هذا لدى سيوحا وكت المامي مدان مناسبة هين حيابها مركا رمتي عن ربائنا الصحاوة حوي أفايين كو حشاقي إن وطبعا نين عربي هاي سمنك يا هاي ملها وحكا روح بدنيد سكالين ودغو او هيبتو كسو جيدو الهي سبحانه وتعالى كا ابوري وي قروح بدنيد مغعيدا سي رسمي انو او غدواقو او وحويان او تعارف كي واجب كي سارنا ورنتي ميسكا سو سارو تاسو ميد ويه een tan kale wuxuu ka dhawaajiyay afayeenku runtii oo naadu la yaabay wuxuu dhaabtiyaladeena waraas samatar weeye abtiyaladii reer samatar ma aha abtiyaladii waa nimar reer sheekh muusa oo misdariya islaan eedeeday dhashay islaan misdariyo reer talabada weeyaan marka in la yiraahdo waxa weeyaan waa reer samatar runtii qariib bay ugu noqotay aad baan u la yaabay waayo quraanka waxay noogu jirtaa wadcuuhum li aabaahim huwa aqsatu inda allah dadka aabayaashood baa loogu yeeraa waxay taas ayaa ilaaha agtiisa u cadaalad badan marka abtiyaaladii inuu magacooda sheego ayay tahay oo ilaahda aniga abtiyaaladay siduu arabba u sheegay waliba samana u sheegay inuu abtiyaaladiina uu ku faano oo yidhaahdo abtiyaaladeena waa misdariyo waa nimata talabada gaar ahaan inuu saa u dhigo ayaa ka qurux badnayd inta uu leeyahay reer samatar ba abtiyi ah waxaanay ku fiican tahay qabaailka iyo nasabku inta badan wax kaftan gala ma waa wax qofka jiritaankiisiiba ku dhisan weeyaan marka intaana la ilaaliya aad bay u fiican tahay arrinta kale aan baraarujinaya waxa weeye oo talayga ah oo runtii iyaduna ay muhiim tahay waxa weeye barkhade waa siyaasi ka tirsan xisbiga wadani waana afhayeenkii guud ee xisbiga runtii iyadana aad baan u qariibsaday inuu yidhaahdo dab xagga siyaasadana dab libaax baan ku fadhiyaa oo garxajis ayaan ku fadhiyaa isagoo ah afhayeenkii guud ee xisbiga runtii iyadana waan qariibsaday sababtoo ah arrintaasi waxay dhaawac ku keenaysaa xisbiga oo afhayeenka u yahay waayo xisbiga wadani anagu waxaan u ognahay inuu yahay xisbi qaran weeyaan waa xisbi reer soomaaliland oodhan ka dhexeeya qabiil kastaana ay joogaan marka inuu afhayeenkoodu yidhaahdo dab reer baan ku fadhiyaa oo weliba garxajis dhabtiisan ku fadhiyaa arrintaasi waxay keenaysaa in xisbigii sawir khaldan laga qaato waan u qirinaa inuu yahay nin xarago badan oo taa waxa weeyaan way ka muuqataa waanu ku ammaanayay qofku inuu hugiisa iyo xaragadiisa ilaaliyo laakiin waxaan meesha qaban in dugsi hoose dhexe nuux ismaaciil ma la dhiganayay buu yidhi xaragada aan kaga dayanayay sax nuux ismaaciil waa xaragadoodu waa soo dhaweynaynaa laakiin de nuux ismaaciil iskuullo u gaara oo iyaga u gaaro oo ay wax ku bartaan dema ogin dhinaca kale sultan abu yusufyaan ayaa soo hadal qaaday wareegta madaxweynaha somaliland uu dhowaan kaga bixiyey murashaxiinta ka soo jeeda deegaankaasi lacagtii deebaajiga ahayd ee xisbiyada somaliland ay ka doonayeen murashaxiinta ka soo jeeda deegaankaasi qodobka kale waxay mudana madaxweyne maadaama aan nahay dad reer somaliland maadaama aan dhulkan ku noolahay maadaama waxa weeyaan aan dad muwaadiniina oo dalkan laga xiga aanan ahayn horta sida qabaailka kale loo qiimeeyo inna loo qiimeeyaan xaq u leedahay marka mudane madaxweyne had iyo jeer maxaa keenay haweenka iyo annaga in layskaa raaciyo haweenku qadarin bay naga mudan yihiin waa hooyooyinkay waa walaalahayo waa xaasaskaygii laakiin
dhaqanka Soomaaliyeed inta badan waxa weey qabiilo ma ogola in la reer hebel iyo haweenka wax la isugu daraya reer ogoli ma jiro hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom